xaflad aad loo soo agaasimin laguna taageeray musharaxa madaxweynaha xisbiga kulmiye mudane muuse biixi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga kulmiye mudane cabdiraxmaan siilici ayaa waxay ka dhacday bartamaha magaalada Bristol. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta mudane xuseen cabdi ducaale iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda mudane axmed kayse. Sidoo kale xafladda waxaa kasoo qayb galay dhammaan xubnaha iyo laamaha iyo madaxda xisbiga kulmiye ee dalkan UK. xafladii iyo siday u dhacdayna waa tan. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sida sharafta leh ee quruxda badan ee lama ilaawaanka ah ee uu maanta uu xisbigii uu ugu wareejiyey jiilkii kasoo ka yaryaraa, waxaan leeyahay hambalyo hambalyo hambalyo. Madaxweyne musharaxa xisbiga kulmiye 2017-ka waxaan leeyahay hambalyo hambalyo. Kimiya baa la yidhi, waxaan leeyahay oon mar labaad hambalyeynayaa madaxweynaha mustaqbalka iyo madaxweyne ku-xigeenkaasi ayaan hambalyeynayaa. Hambalyo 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 baan leeyahay. Waftiyada ka imanaya Soomaaliland maadaama suldaankii qurbajoogaana, waxaan jecelahay markay tiinme imanayaan, markay mataqaanaa xafladaha imanayaan, marka ay dadkooga mataqaanaa tala ula imanayaan, inay suldaan soo raaciyaan wafti bilaa suldaana. Ilaahay iskeen fahansiiyo, inuu ilaahay iskeen garansiiyo. Doqontu baa la yidhi meel lagu ficiltamay bay moodaa in lagu kala tegay, lama kala tegayo. Cidkayeeris siday marwaduba tiray, insha allah inuu dalkeenna halkaa uu ka sii wado inta dalkeenna ka harsanna uu dhammaystiro insha allah. Waa xusbi runtii dhammaanteen baa u malaynayaa, iyo maxay ahayd tolay madax maanta halkan ka fadhidaaba ay barawd ka tahay uu dalkeennana isbeddel weyn. Iyo magaca jaaliyadda aan ka soo jeedo, beesha aan ka soo jeedo oo ah Selel, haddii aan u hadlo magaca beeshaan aan ka soo jeedo, mug iyo miisaan baanu taageeraynaa Muuse Biixi Cabdi inuu ka haa. Way naga go'an tahay inaan taageerno dalka gudihiisa iyo dabadiaga kale. Nimanka murashixiinta ahaa ee maxaan guulaana saa'imaka inaga maqan dhammaantood waa inaynu wada doonnaa. Intiina qurbuhu waa inay isa saamaxdaan. Dadku siyaasadda kuma kala tagay, xisbigii cid unbaa ku guulaysatay. Wasiirada ahaa, xildhibaanada ahaa, sharafta badan lahaa ee xisbiga ka midka ahaa, runtii ay yara cadhooday. Waxaan u maleynayaa in cadhadii ka jabtay markay arkeen in hawshii dhammaatay. Waxaan rajaynayaa inay soo noqdaan, waxaan rajaynayaa inay hawsha dhinacooda ka qabtaan, waxaan rajaynayaa inay xisbiga inuu mar labaad talada dalka qabto ka hawlgala. Rag baa waxay odhan jireen maxamed Sinaaya madaxweyne noqonaya aad leed cabdow, aniga dagaal gaara baa ugu dhacaan soo maray, iminkana wuu haystaa. Waanan ka guulaystay kuwa horo dariiqada liiga hormin jira axmed oo ninkii cabdow ninkaa taageertay inuu wanaagsan buu noqdo dalkii buu dhisay. Iminkana arrimihii waa la saxayaa, waa la hagaajinaya. Waxa weeye iminkana Muuse Biixi habeen horaa laygu lahaa maaskargaad leeda uu soo baxayaa meeshu fuulaya, ballan baan idinku qaadayaa inuu fuulo ku soo fadhiista kursi. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay, waana dabaaldeg iyo mahadnaq aynu uga mahadnaqayno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland axmed maxamed maxamuud siiraanyo, sida fiican ee uu ka yeelay xusbiga iyo dalka. Aad bilowdeen kasii badiya, waxaa inoo soo socdaa dhowr shir oo kaadhif qabanayso, Iisland qabanayso, Westland qabanayso, Sheffield qabanayso. Waxay noqon doontaa bil walba inaynu mid qabanno. Wafdiya inoo imanaya uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad maxamed kaahin, xoghayaha xasan siciid, guddoomiyaha golaha dhexe jaamac shabeel, iyo wasiiro iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Dib u dhis baa loo baahan yahay, is-habeyn baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu aad iyo aad ugu hawlgallo sidii aynu laamaha xusbiga ee UK iyo guddigii fulinta ee UK sida ugu dhaqsaha badan u dhisi lahayn. Laanta xusbiga ee Bristol waati halkan laga sheegayo waa laamaha halbowlaha waa xusbi. Intaas aadan ka gudbo wiisha xisbigu waynu soo hoyinay, imtixaankii hore waa laga gudbay, jijaabadii hore waa laga gudbay, weli laakiin guushu waa harsan tahay. Guusha harsani waxa weeyaan waxaanu la tartamaynaa musharaxiintii madaxweynaha haddii lahayna gaarsiiyo Maarch 2017-ka oo aynan la tartanno xisbiga musharaxiinta wadani iyo cudba lala tartamo. Marka waxaan hubayaan la isdhiganin inaynu dadaalno xisbigii dib loo jafo
سي ارغو كدا واجي ان دب لوغو يالو وخي نغا عروداي من نما حسب الله هاديو من نما حسب سيلو هادينا يانا مشرحين تا اي نغا اي حسبين تا اي عيد ولبا وي كخرنت هاي ويلا انو قايب غلو ام وحن دونيا ان ان سيرا دول تاغو ارنتي هوري اي اعتراف كاهيد ان اونيمي اي سي فيعان او دحداي وا مغالدي سدخاد sidoo wasiir xweynku u sheegay kharajigu arintaas waa arin muhiim ah waxaanu baahanahay inaan todoba magaalo gaadsiino todoba magaalo hadeenu gaadsiino motion bay noqonaysaa Westminster la geeyo oo laga codeeyo oo baarlamaanka Ingiriiska marka consider gareeyo marka arinta ay noogu dadaala arinta magaalada Bristol waa suurtagal Birmingham waa suurtagal magaalo kale waa la sheegay magaalada Imkagal uu sayahay Cardiff wadeedoodu way tagtay marka runtii arinta aynu inaanu kaambeen culus baynu moobta bilaabinaayo day inaanu xisb waxaanu waxaanu madaxteena u arayaynaa ta arinta lafteeda Cabdiraxmaan Shaqale TV-ga qaranka Soomaaliland Bristol